kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada channelka gunta wararka waa 22ka bisha 8 sanada 2019 qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxa kamid ah Jubbaland oo ku dhawaaqday inay xuduudaha Kismaayo ka xirtay dhul cir iyo bad iyo waliba digniin ay u jeedisay dawladda federaalka iyo beesha caalamka xildhibaan Axmed Madoobe oo fashiliyay qorshaha halis oo Itoobiya ka damacsan tahay doorashada Jubbaland mucaaradka Jubbaland oo sheegay inay dooran doonaan madaxweyne al-shabaab oo qabsaday deegaana ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameed iyo odayaashii al-shabaab aaday oo loo diiday inay ku laabtaan beled xaabo intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyaga oo fidsan Jubbaland ayaa ku dhawaaqday inay xuduudda Kismaayo ka xirtay dhul cir iyo bad maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aano amni oo lagu soo rogay magaalada Kismaayo laga bilaabo xalay ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 22ka bishan loo madlan yahay go'aanada ayaa waxa ugu weyn in lagu dhawaaqay in laga bilaabo 6 maqribnimo ilaa iyo laga gaarayo 23ka bisha 8 sanada 2019 la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo ee cir dhul iyo badda shir ay isugu yimaadeen guddiga amniga dawlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyay dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dawlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalka kuwooda ka howlgala magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda guddiga ayaa sidoo kale faray in hay'adaha amniga dawlad goboleedka Jubbaland ciidamada Amisom maamulada garoonka diyaaradaha Kismaayo ee dekedda Kismaayo iyo baraha kontaroolada laga soo galo magaalada inay xaqiijiyaan meel maridda go'aankaasi dhinaca kalena xildhibaan Axmed Madoobe ayaa fashiliyay qorshaha halis oo Itoobiya ay ka damacsan tahay doorashada Jubbaland xildhibaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray xiisada ka jirta Kismaayo ee ka dhalatay isku dayga ay ciidamada Itoobiya ku doonayeen inay ku degaan magaalada Kismaayo Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in ciidamada Itoobiya ee doorashada Jubbaland loo adeegsanayo uu ka dambeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taas oo ku qeexay khiyaano qaran ciidamada Itoobiya arrimo hoosaadka doorashooyinka Kismaayo loo adeegsanayo oo hadba waji cusub la soo baxaya waa khiyaano qaran oo xafiiska madaxweynaha uu ku dhacayo ayuu yiri xildhibaan Axmed Madoobe kanaaladii kol hore la sheegay in la soo xiray soo umayka kuwa qarannimadii iyo madax banaanadii Soomaaliya baabi'inteeda lagu soo bedeshay isku day kale oo khiyaano qaran ah ayaa shalay galab lagu fashiliyay magaalada Kismaayo kadib markii ciidamo commandoska Itoobiya ka tirsan oo loo soo kireystay inay si tartiib ah isugu dayaan in lagu soo gelsho magaalada Kismaayo kaas oo ugu dambeyntii guuldareystay doorashooyinka dawlad goboleedyada waxay midba midka ka dambeeya daaha ka sii rogaysa sida dalka Soomaaliya iyo taladiisa loo hoosgeeyay dawladda Itoobiya laakiin kaasi waa mashruuc la soo tijaabshay oo guuleysan waaye ayaan kabuhu idinkaga dhamaanin ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay xildhibaan Axmed Madoobe geesta kalena mucaaradka Jubbaland ayaa sheegay inay dooran doonaan madaxweyne cusub musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaa sheegay inay dooran doonaan madaxweyne khamiis nagu soo aadan isla markaana musharaxiinta madaxweynaha ay maalinta birita ay khudbadaha ka horjeedin doonaan baarlamaanka ay dhawaan soo magacaabeen hadalka mucaaradka ayaa imaanaya xilli guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaca ka qaadeen in khamiista ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jubbaland musharaxiinta mucaaradka ayaa ka biyadiisan geedi u socodka doorashada Jubbaland waxaana ay dhawaan soo magacaabeen waxay ugu yeereen baarlamaanka labaad ee Jubbaland dhawaan ay ahayd markii wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan uu guddiga madax bannaan ee doorashooyinka Jubbaland ka codsaday inay fuliyaan dhammaan qodobadii ay ka dalbadeen beesha caalamka haddii guddiga doorashada uusan wax ka qaban arrimaha taagan ay ka walaacsan yihiin dhinacyada ay qusayso waxaa jirta halis ah in natiijada hanaanka doorashada uusan heli doonin taageerada buuxda ee laga maarmaanka u ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubbaland ayuu intaasi ku daray James Swan dhinaca kalena al-shabaab ayaa qabsaday deegaana ka tirsan gobolka Mudug si ay u gudbiyaan odayaal dhaqameed dagaalyahano ka tirsan al-shabaab ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku haynta deegaanka Camaara ee gobolka Mudug dad ku sugan deegaanka Camaara ayaa warbaahinta u sheegay in al-shabaab ay wateen gaadiid dagaal oo aad u xoogan waxaana ay shabaab dadkii ku sugnaa Camaara u sheegeen inay gudbinayaan odayaal dhaqameed ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug al-shabaab odayaasha ay halkaasi ka qaadayaan waxa ay sheegeen inay geenayaan magaalada Xardheere ee isla gobolka Mudug waxaana ay odayaashaasi qayb ka yihiin kuwii soo xulayay ergadii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka
xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in al-shabaab ay ku dhawaad 3 saac ay ku sugnaayeen deegaanka Camaara kadib markii ay soo gaareen odayaasha ay sugayeen inay u qaataan dhanka degmada Xardheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee al-shabaab ay dalka ka maamulaan. Deegaanka Camaara oo qiyaasii 85 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Xardheere ee gobolka Mudug ayaa maalin ka hor waxaa tagay ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa Danab. Commandoska Soomaaliya ee Danab oo maalin kilinkeeda damba ku sugnaa deegaankaasi waxay ka sameeyeen howlgallo guri ah iyagoo ka kaxeysay 3 nin oo ay sheegeen inay la shaqeynayeen al-shabaab. Camaara ma lahan wax maamul ah waana deegaan weyn bulshada deganna waxay dhamaantood ka soo jeedaan beesha degta magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Sida aan xogtu ku helayno odayaasha maanta ay al-shabaab ka gudbiyeen Camaara ee ka tagay Gaalkacyo waa qaybtii ugu dambeysay ee ka baxda gobolka Mudug. Odayaashaasi ayaa la sheegay inay markii horeba ka dhiga adeegeen amarkii al-shabaab ee ahay inay iska soo diiwaan geliyaan deegaanadooda balse ay hadda ku dhiiradeen inay tagaan deegaanada al-shabaab si ay u maraan diiwaankooda kadib markii ay arkeen odayaal tagay ee ka soo laabtay sidoo kalena intii ka dhiga adeegtay amarkaasi dil loogu hanjabay. isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnaa odayaasha al-shabaab aaday ayaa loo diiday inay ku laabtaan degmada Beled Xaabo. wararka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaabo ayaa sheegaya in odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay u yeereen al-shabaab kadibna u tagay in loo diiday inay ku laabtaan deegaanada ay dawladda ka arrimiso ay markii horeba ka tageen. 19 oday oo ka tagay magaalada Beled Xaabo ayaa maamulka magaaladaasi waxa uu diiday inay magaaladaasi galaan. Deeriye Salaad Raage oo ka mid ah odayaashaasi ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan magaaladaasi. wax digniin ah oo ay noo sheegeen ama wax yeerid ama ay noo sheegeen inaan meeshaasi aadna ma jirto ayuu yiri Deeriye Salaad oo la hadlay BBC-da. haddii aanay naga warqabin oo dad laga kala tagay aan noqonay oo qofba habeen la qabsanayo oo la iska gowracayo aan noqonay inayna dhibaateeyaan miyay xaq u leeyihiin ayuu yiri Deeriye Salaad. Culeyskan soo foosaaray odayaal dhaqameedkii soo xulay xildhibaanada ayaa u muuqda laba daran mid dooro halka weli ay waajibaadkooda ka mid tahay soo xulista xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleedba. waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. waxaa soo shaabaxday khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Puntland Ciid Cabdilaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Kraash. khilaafka labada dhinac ayaa soo shaabaxay maalmihii ugu dambeeyay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo horjeestay tilaabooyinkii uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Ciid Cabdilaahi Dani. madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kraash ayaa ka hor yimid magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka ee la shaaciyay liiska magacyada 5 xubnood oo ku biiray 4 xubnood oo maalmo ka hor uu magacaabay guddoonka golaha wakiilada Puntland. qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu cadeeyay haba yaraatee inaan madaxweyne Ciid Cabdilaahi kala tashan ku-xigeenkiisa magacaabista xubnaha guddiga shalay la shaaciyay sida lagu sheegay qoraal lagu ogeysiiyay xafiiska guddoonka baarlamaanka. sidoo kale sabtidii toddobaadkan ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Ciid Cabdilaahi Dani waxa uu sheegay in Puntland ay Somaliland wada hadal kala galayso deegaanada ay dhowrka mar isku qabsadeen oo ay ku dagaalameen hase yeeshee waxa arrinkaasi ka hor yimid madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Axmed Cilmi Cismaan Kraash ayaa qoraal uu soo saaray oo ku taariikhaysan 19 bisha 8 sanada 2019 waxa uu ku sheegay in waajibaadka xukuumadda Puntland ay asaas u tahay difaacidda dadka iyo ilaalinta geyiga Puntland sidaas daraadeedna aan gorgortan laga galeyn dhulka ay Somaliland ku xadgudubtay. mas'uuliyiinta maamulka Puntland qaarkood ayaa xaqiijiyay in khilaafku uu ka dhashay markii madaxweyne Dani uu diiday in guddiga uu ku daro 2 xubnood oo uu watay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. qaar ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa bilaabay xalinta khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaana xusid mudan in horey labadii mas'uul ee Puntland ee Gaas iyo Cami midna uu dawladda ka soo horjeeday midna uu taageersanaa. ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa digniin u diray saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. waxa uu sheegay in haddii lagu helay inay qaab qabiil isku abaabuleen ciidanka in maxkamadda sare ciidanka ay marsiin doonto ciqaab adag. gudoomiyaha ayaa sheegay in askarta ciidanka dawladda ay kaga digayaan ka qayb qaadashada dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya.
askar ka tirsan ciidanka dawladda ayuu sheegay inay hadda ay u xiran yihiin kadib markii lagu qabtay falal ka baxsan sharciga oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dad shacab Soomaaliyeed ah. Guddoonka maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed kadib markii ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga ee magaalada Baydhabo ku dilay ganacsada Cali Markuus oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi. guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararka inuu halkan soo gelino.